كحدنو ما يركاد دقمد قبل محمد أمين عمر عبدو وقب تشر صحافة مانتا أيا وحا وكاد لي سامين تاو دوني دا كوكا يعني حانوكا كورونا فيروس إيا إنو يساقو كان نبات قبو سيدوك لو حاو ما يركو شاقي وشيدة دا سفر ودوان كتاقي دالك يوكي إيا إنتي او كسوغنا دالك يوكي وحيابه او قب سامي إيا وحيابها او كلاكول مي مدادي او كسوغنا عرقا إنجريسكا Maayarka ayaa tilmaamay in uu dalka UK uu ku soo arkay arrimo kala duwan oo caalamiya oo laga dayn karo oo ay sameeyeen golayaasha deegaanka dalka Ingiriiska iyo waxyaabaha laga dayn karo dhanka mashruucyada dhaqaalaha tiknoolajiyada Maayarka ayaa u mahadceliyay ana uu mahadceliyay maayarada degmooyinka dalka UK ee Cardiff, Wales, Birmingham, Sheffield iyo Islington iyo dhammaan jaaliyada Soomaaliya sidii ay ugu soo dhaweeyeen dalka UK iya meeqaamka ay ku qaabilan oo uu uga mahad celiyay waxa weeye anigu aan ugu diiday ixtiraamaya oo aan cidna amar siin cidna ila soo hadalban alxamdulillah waxa weeye maalintii 25kii bishii go'aanka soo baxay markaan go'aanka gudida arkay ba runtii aniga dhaqan geliyay shakhsiyan waxa lagu talagalay in waxoogaa shirkan jiray aan warbixin kooban kaga bixiyo safarkii aan ku tagnay dalka Ingiriiska inta ka horeysay aanan gudagelin safarka runtii iyo warbixintiisa waxaan jeclaa inaan laba qodob ka yiraahdo imaatinkaygii dalka runtii safarka aan ka warramayo ee aanu dalka Ingiriiska ku tagnay waxaanu la kulannay safarkaygaas xanuunka dunida ku soo kordhay ee COVID-19 intaana dalka Soomaaliland soo gelin waxaan isku soo sameeyay baaritaan khaas ah si aan u hubiyo caabuqa inaan ka fiyoobahay in kale alxamdulillah baaritaanka waxba runtii ilaahay wax deyn dareemayna ma jirin maasha Allah wax baaritaanka ka soo baxayna ma jirin sidii baan wadanka ku yimid xanuunkan ilaahay dunida u keenay ee saf mareenka ah ma aha wax la siyaasadeyn karo ama wax laga dhigi karo dacayid waxa xarunka Ilaahay keenay ku dhacaya madax ku dhacaya shicib ku dhacaya muslim ku dhacaya gaar qaarkood ay ku dhimanayaan qaarkoodna ay ka badbaadayaan ma aha runtii wax laga dhigi karo wax la isku dacaydiyo arinta noocaas waxay ka imanaysaa dad wax ma garataa laakiin waxay loosay yihiin marka qaabka u dhigayaan xanuunka inuu dhibaato ku yeelanayo bulshada masaakiinta haddii doonayo xogaa kooban inaan ka yiraahdo safarkii aan ku tagnay dalka Ingiriiska 18kii bishii labaad ayaanu martiqaad rasmi ah ka helay meeyarka magaalada Islington iyo golaha deegaanka oo nagu soo martiqaaday inaanu Islington tagno isla markaana anu waxa weeye la soo yeelano kulano anu kaga wada hadalno sidii wada shaqayn dhaw anu u wada yeelan lahayn hawshaasi wanaagsan bay noogu suura gashay 5tii bisha ayaanu magaalada London nabad qab ku tagnay oo runtii si fiican loogu soo dhaweeyay muddada ka bilaabmay 5tii bisha oo aanu aroornimadii tagnay London ilaa iyo 10kii bisha oo noqonayso muddo 5 cisha waxaanu marti u ahayn meeyarka Islington Raqiye Maxamed Ismaaciil iyo golaha deegaanka oo aanu runtii ka qayb galay kulamo aad iyo aad u qiimo badnaa kulamada marka laga yimaado waxa noo suura galay inaan booqasho ku tagno meelo kala duwan oo meelaha golaha deegaanka Islington ay ku bixiyaan adeegyada kala duwan oo ay ka mid ahayd meesha ay ku maareeyaan qashinka qaybta recyclingka oo runtii aad iyo aad muhiim u ahayd qashinkii magaalada laga ururinayay oo isla ummada looga faa'iideynayo lababa looga faa'iideysanayo qayb qashinka laga sameynayo energy oo loo bedelayo light waxaanu kula kulanay qurbajoog rahay Soomaaliland oo isu duuban xafladaas ballaaran noo sameeyay waxa xusid mudan oo gaar ugu la kulanay mashruuc la yiraahdo Size of Wales
oo gobolka Wales uu ka wada Afrika gabagabadii warbaahinta madaxa banaan ee gobolka Gable oo su'aalo weydiiyay oo uu ka jawaabay gaar ahaan waxa si khaas ah u weydiiyay telefishanka caalamiga badda Aston 4 TV su'aalo dhawaan bulshadu is weydiinaysay waxana ay ahayd sidan su'aasha ku weydiinaya gudoomiye waxay tahay waxa safar ku baxday qaarada Yurub gaar ahaan dalka UK markaad safarkaagi aad soo dhameysteed soo laabatay waxaad sheegtay inaad caafimaad ismarisay kabacdi aad xafiiskii gashay maadaama baa shaqsiin isu karantimeeyey mise amar gudidaasa ayaad adigu isku karantimeysay bal taa bulshada la wadaag maadaama aad sheegtay in arrinkaasi la siyaasadeeyey su'aasha waan ka jawaabay waxa weeye anigu waan ugu diiday ixtiraamaya oo aan cidna amar siin cidna ila soo hadalban alxamdulilah waxa weeye maalintu 25-kii bishu go-aanku soo baxay markaan go-aanka gudida arkay baa runtii anigaa dhaqan geliyay shaqsiyan خالد محمد داهر تي في قبل عسكبلي